Soomaalidu waa kuwa si tartiib tartiib ah ugu soo dhamaanaya tuulooyinka soo nagalaya magaalooyinka, iyadoo magaalooyinka ay ku yeelanayaan ganacsiyo xoogan oo la isku halleyn karo. Isbeddelka ugu weyn ee arkayso waa in Soomaalida ay iibsanayaan hantida maguurtada ah sida guryaha iyo daaraha, iyagoo u beddelaya ganacsiyo iyo guryo la dego. Tusaale ahaan, xaafadda Meyfar oo ah mid deegaan ah ayaa hadda gabi ahaan u rogmaysa suuq weyn oo ganacsi ay ka dhisan yihiin dhismayaal waaweyn oo laga dukaameysto. Arrintani waxa ugu wacan ayaa la sheegayaa in Soomaalida ay ku soo badanayso. Tani waxa ay leedahay cillado xagga qaanuunka, inkastoo maalgelin fara badan ay Soomaalida ku samaysay xaafaddani, haddana aagani ma aha mid xagga dowladda hoose uga diiwaan gashan inuu yahay aag ganacsi, waxaana loo baahan yahay shati ama ogolaansho rasmi ah oo aagani u noqon kara mid ganacsi. Marka dhismaha loo roogo mid ganacsi ay dowladda hoose diiwaangeliso, waxaa kordhaya lacagaha korontada, biyaha iyo lacagaha kale ee dowladda hoose la siiyo sida nadaafadda, balse arrintani Soomaalida intooda badan kama warqabaan. Sida uu sharxayo Saciid Cabdulle Xiru oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo in badan degan deegaankani Meyfar ee magaalada Johannesburg. Waxaa dhacda inta badan in ganaaxo ganacsiyaasha Soomaalida ee eriyan actually zoning area oo business areana waa jiraa, dhinacaan ganacsi shaqo kulahayna waa jiraa. Marka dhinacaan ganacsiga shaqada kulahayno kaleeto, maalinkasta waxaa dhacda in la ganaaxo ganacsiyaasha ku yaal, laakiin haddan dood badanaa ka socoto maadaama qolaal business meesha ay ku yaalaan dood badan oo bal in business area looga dhigaayo ay jirto. Xaafaddu waa mid sii fidaysa, iyadoo ganacsiyada caanka ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada la jiifsado ee tirada badan, iyadoo maalin kasta la furayo goob ganacsi oo cusub oo baahin weyn loo qabo. Ganacsigu waa sii koraya Soomaalida. Markii loo fiiriyo hadda dhowr sano ka hor, dhahna oo 4 sano 5 sano ka hor iyo maanta heerkay joogaan, waxa si dhow maaha difarta badan dhexay kuryeel yihiin oo qaarkood habiyo badnaanba ganacsiya weyn oo hadda waxaa jira lagjaan qaadi kara ganacsiyada waddanka jira oo kaashin karyaal ah. Xaafadani waxa ay leedahay beer ama darjiin dowladda hoose ee daryeesho, waxaana moodaa in Soomaalida loogu talagalay, waxaana arkaysaa Soomaali fara badan oo koox koox u fadhiisa oo garahooda ku goosanaya. Arrin waxaa jirto basic u ah Soomaalida oo Soomaaliya oo kaleeto, waxaa jira marka wax dhacaan odayaasha xalli jiray. Marka arrintii ay daba socotaa, mar walba odayaashii waa joogaan cidii wax garad ah wax fahmi karto oo labada qof wax isku haysta kala saari karto, arrintaasaa garta loo dhiibtaa. Marka tiiyay dhinac ka tahay, inta badan waxay isticmaalaan hadda iskuul ku yaal xaafadda oo la yidhaahdo Mayfair, barxadtiisa geedo weyn ku yaala isticmaalaan, iyagoo macnaha kasoo ciganaya tii Soomaaliya oo garta geedka lagay jiray. Xaafadda waxaa muhiimadda ganacsiga weyn u sii yeelaya waa inay ka agdhowdahay bustaajada tareenka oo kumanaan kun oo qof ay subax kasta kasoo shaqo tagaan, iyagoo ka shaqeeya shirkado waaweyn ee ka agdhow xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay Meyfar. Meyfar waxa ay kaloo ku caan baxday baabuurta taksiiliyaasha, iyadoo aad arkaysid baabuur la naadinayo sidii Soomaaliya oo kale. Waxyaabaha Soomaalidu ku yar waxaa ka mid a masaajidada iyo madarasooyinka, iyadoo ay ku yeelaan ilaa 4 masjid oo ku yaala deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Meyfar, mana aha kuwa ku filan Soomaalida, waana kuwa buuxa oo xitaa bannaanka masaajidka lagu tukado. Waxyaabaha kusoo kordhay waxaa ka mid ah rugo caafimaad oo Soomaaliyeed, waxaana xaruntani maamula dhakhtar Soomaaliyeed oo ilaa 8-deetamayadii Koonfur Afrika isbitaaladeeda ka howlgali jiray, islamarkaana noqday qofka keliya ee Soomaaliyeed oo xil sare ka qabtay dowladda Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, University TV, Johannesburg.